madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo muujinaysa inuu ogol yahay aqoonsiga Soomaaliland iyo heshiiskii is-afgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Xukuumadda uu horkacayo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa martigelinaysa 3 guuldarro oo waaweyn oo ay kala kulantay tallaabadii diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliland qaaday bishii koowaad 2024. Hadaba maxaa ka soo bixi kara wadahadalka uga furmaaya waddanka Turkiga, Itoobiya iyo Soomaaliya? Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ma ka noqon karaa heshiiska is-afgarad ee Soomaaliland amase aqoonsiga? Warbixinteennan ayaynu ku falqaynaynaa wararkii ugu dambeeyay. Xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee uu horkacayo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa dadaal xoogan ku bixinaysay tan iyo intii ay is-afgaradka sameeyeen Soomaaliland iyo Itoobiya sidii ay Addis Ababa wadahadal ula yeelan lahayd. Balse diblomaasiyiintu waxa ay doonayeen iyo dadka shacabka ah warkii loo gudbinayay ayaa ahaa laba aan islahayn. Weerihii ugu horreeyay ee diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku bilaabmeen in aanay Itoobiya gorgortan kala gelinin heshiiska Soomaaliland, sidoo oo kalena aanay iman karinin dhulka ay sheeganayaan ay ku muransan yihiin madaxbanaanidiisa, iyadoo ay markaasiba ahayd doonistooda rasmiga ahi inay dekedda Itoobiya iyagu siiyaan. Saxiixa ugu dambeeyana uu yeesho Xasan Sheikh Maxamuud, tani oo ilo wareedyo dhowaan soo bixiyay ay sheegayaan inay heshiisku ahaayeen madaxweynaha Soomaaliland, hase yeeshee ay tahay qodobada ay ka qarinayeen dadka shacabka ah ee ay u gudbinayeen wararka ficilkooda fuli waayey. Intaasi kadibna maalinba maalinta ay ka dambeyso waxayse soo taraayay kala hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa waxa ku dhacay laba qodob oo waaweyn oo uu qaadan waayey dhinaca diblomaasiyadana ay Soomaaliland kaga guuleysatay. Lambar koowna waxa ah heshiiskan oo uu xukahayay sidoo oo kalena doonayay inuu isagu saxeexo, iyo saxeexa madax bannaanida oo uu Jabuuti isagu ku sameeyey. Labadan qodob ayaa noqday khiyaamo uu ka soo kici waayey oo keenay inuu kala hadlo, tanina waa sababta ay u fahmi laayihiin siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ee haatan ka soo horjeeda in dowladda Itoobiya ay Soomaaliya soo horfadhiisato. Tanina waxa ay noqonaysaa sababta koowaad ee Soomaaliland iyo Itoobiya guusha siinaysa dadaalladii diblomaasiyadeed ee Soomaaliyana fashilka iyo guuldarrada dhaxal siiyey. Lambar laba, siyaasiyiinta magaalada Muqdisho waxa ay shacabkooda u ballan qaadeen in aanay Itoobiya la hadlaynin ilaa iyo ay ka noqoto heshiiska is-afgarad ee Soomaaliland iyo aqoonsiga ay siinayso. Tanina waxa ay noqonaysaa fashil iyo guuldarro weyn oo kale haddii ay iska hor yimaadaan hogaamiyuhu waxa uu shacabkiisa u sheegayo iyo ficilada uu samaynaya. Lambar saddex, Xasan Sheikh Maxamuud oo magaalada Muqdisho qaybo ka mid a aan gacanta ku haynin ayaa hanjabaad isdaba jooga u soo dirayay Soomaaliland tan iyo intii heshiiskaasi la wada galay. Tanina waxa ay ka mid noqonaysaa hadallada guuldarrada dhaxal siiyey, maadaama oo aanu waxba ka bedeli karayn sidii ay wax u socdeen dhulka Soomaaliland aanu taaka ka mid a xukumin. Waa arrin kale oo uu og yahay inay tahay guuldarro, hase yeeshee uu ku qancinayo shacabka uu madaxweynaha u yahay. iyadoo guuldarrooyinkan waaweyn Soomaaliya martigelinaysa ayaa maanta sida ilo wareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta Xogaal waxa anbabaxay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Fiqi, kuwaasi oo ku wajahan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga oo uu ka furmaayo wadahadal dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya, oo ay garsoor ka tahay dowladda Turkiga. Xeeldheerayaasha falaqeeya siyaasadda iyo arrimaha diblomaasiyadda ayaa waxa ay ku micnayeen tallaabada uu madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud qaaday inay tahay mid uu ku taageerayo aqoonsiga Soomaaliland, maadaama uu og yahay inaanay dowladda Itoobiya ka noqonaynin heshiiska Soomaaliland u dhexeeya ee haatan la doonayo in loo beddelo mid rasmiya. Is-arag hore oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku sameeyeen magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi, oo ay dabada ka riixayeen Geelle iyo madaxweynaha waddanka Kenya, ayaa fashilmay, waxaana lagu kala kacay miiskii wadahadalka iyadoo isfahan fiican lagu gaari waayey. Waxaana la odorosayaa kanina inuu mari doono taasi mid la mid ah, amase Soomaaliya ay ku qanci doonto xaqiiqada taalla halkan oo ah in ay Soomaaliland ka madax bannaan tahay dowladda Itoobiyana aanay kala hadlaynin heshiiskii dhex maray madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Waxaa sii adkaynaya qodobada tan, Itoobiya oo sannadihii ugu dambeysay hadafkeeda ugu weyni u ahaa sida ay u soo gaari lahayd baddacas, iyo Soomaaliland oo 33 sannadood raadinaysay aqoonsi caalamiya ayaa haatan jaanta isla helay. Waxaana adag sida ay dhinacyadu wax uga beddelaan heshiiskooda oo ay u arkayaan
dhinac waliba inuu helay jaanis dahabi ah oo uu in badan u soo samreeyay. Wixii warareeha ka soo kordhana waxa aynu ku soo aadan doonaa warbixinaheena soo aadan.